Media waa astaanta aqoonta iyo madadaalada. Fadlan channel-kan subscribe garee. Horta waxa ku yidhiin gowda maxaad isku eedeen macnaha ma abaaya ma family ga? Gowda waxa haskayga waa wada joognaa muddo 3 bilood ah. Marka Aza de mani yalool Aza uga diga nafteyda Aza chaylan damaan Aza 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 dati igu perey Aza Aza de mani yalool Mayarika wakana maanti labada kul meen waay saan jaala hay Nuhana jaala na horu usuatu Ina gaalu usuatu jaali Walashan wa isuwa adi hukte ni saaragtay inuu dhaadan dhis hada u sheekna ina sarno sheekaysan waxa u sheegna kulanay ma qaan ma kaan isteen ero abaay soo weydiisana abaa waxaan ku dhahaa was magana ku dhahay gowda aan wax horad dowe dhicin ma han wax soo noqonayna ma han waxa soo dhaafnaa horan u soo adu muhiimad waxa weyn hor u soo taa hadu wax ku dhibe ma la maana soo bana magan saw ma taa waa roonaa ha caadi ah dimaa quraan oo ku saareena family kan walaal deena inshaallah mar walba waxa jaalna farxadada ee hor u socotid waxna way dhacaan waxa qadar allo cid cilis ma la ma qashay soo marka adigaa inaa wax yaab qaldan aad aragtid waa laga fiican waxa si amal haday dhacdan waxa quraan lagu saaraa fiican quraanku ma daawo waxaan fiicanaa dib aad u fikirin waxyaabahaas ay tacaamul adii hadda ay aaminta barat bi waxa si maana aamin laakiin hadda aamin oo quraanka aqrisato oo salaadada ku dib marda ma muku dhacayaan soo marka isku day inaad adigana dadka wax la wadaagtid hadii aad qalad fahanto ama wax qaldan aragtidna waxaan la adin saasa jirtay maxaa dhacaa sameeyaan qof bilaadan qof walba qabsan kara hadda anoo kula fadhiya dhiman kara ma wado ku xasid adiga kasoo qaad maran saxda suwaas kasoo ilo waxa ah yaa ma la qabsade maliga ah martina laaba marajena inta ku xasta ana hata ma barwayna laaba tuma saa inta raayna ila jirtu ah iha roq le jirtu hadda inta wax rabna ku dhameysan laaba harbo ha adi ma badan ay wax ii qabatay garab istaagtay ma han ku qasban inaan kula joog ma waxa xasid waxa waay saaxiibtin walaatinimo iyo waxyaabo badan aan jecelayna isla wadaagnaan way jirtaa ma soo marka horta muhiimadda waxa weyn stress gaadi ka baa kadib ah hor u socdo soo ma de mesh cabara jooga stress na miga muqdamaha ma ya mesh hada cabara jooga inta iska joogo xaqa dacaada sadexdiis ahan waad la nolosha mugdu way loobay sabab ka nolosha farxad leh aduun ina hor u socota la rabo marka waxa ka maxaa la doon aza aza de mani yalool aza uga diga nafteyda aza chaylan damaan aza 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 dati igu perey aza aza de mani yalool aza uga diga nafteyda aza chaylan damaan aza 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 dati igu perey laakiin adey waxa qabtay laadii ma sheegay maana waa shaqeeyaa ama baasad dalxiis ama istaqo shee dalayra si socni waa iska dal bashaleeni marka taas laad laakiin waa shaqeeyaa dan sen ku arosan aad inaan ku aros soo lama rabo ma xariya meesha qala laga soo wacay maro والله اني ملكا ويل في عن واي ما دام واحد بدل كربسي او واحد كحسي خن اولا دقمي سلا هاد قفي عن واي تذكر لون اوغاده واحد والبو وانا مستقبل كيجي نولا شي داري اسي وتا ما هن قف تجي انه نولا شي دي مستقبل كيجي انا ولا ارتيل كامل في عن واكي هاي سقل دنا مره بدل ما اول دقمي وايد القاتي تذكر الحرير كعك تو صوب اللي جوا بكيله tada kul kur kur iyo xasu ka hadlay waa ina ka yela kos nolosh meshal in la tagnaado ma ku fiicno ana wax walba soo ogaado horo marka ay nolosh idaa
ما هذا في عالم الحمد لله.